بقول لبي أفرتن حلبان أيها سو حاضري كلن كان أو غروضين كأها عبد الله أبشرو قدومي كحجين كلباد برلمان كجمهورية فدرال كصوماليا كلن كان أيها أها مد آد وحساسية وضد عدق أي كيشان حلبان ندق راح الشعب كا وربحين ودي جرا واي سو دياريين قدقا حقوق الإنسان كا قدقا عدالة دا إيا قدقا دستور كا أي قراح الشعب كا تاسي واي كسو دياريين حبس قد حقه صوماليا dooda ayaa xilibanadu way ku kala aragtii duugnaayeen marka loo eego aragtida ay ka dhiibanayeen warbixinta ay soo diyaariyeen gudiyadaasi waxaan aragnay oo waxyaalaha mucjisada oo waxa weeye hadda halkaan doodeeda aadka loogu wadwaday kamida dad 2017 kii ilaa hadda rumaana waa ku celcelinaynaa warkaas maxay yar cadeyn baan u haynaa liiskii baan u haynaa magacyadii baan u haynaa hadii loo baahdo waa ku soo lifaaqeynaa warbixinada golahaana waa loo qaybinaya hadii aan la idmo war halka waniga raayigeeyo axmed ahaan waa talo iyo talaabooyin gudigii ka soo shaqeeyay barnaamijkan xubno lagu xoojiyay ma waxa la oran karaa sharci baa jira bal adiga ku weydii isku noqo dadka masaakiinta qofkii dambi lagu haysto wuxuu xaq u leeyahay ka badan anaga halka ugu madoodayno doodaasina dib baa la isku noqon doona mudana xil dhiban anaga cid inaan ku xad gudubno uma aanan iimaanin meesha qabiilka ariga runtii ilaahay ugu og yahay inkastoo HK-saas u weydeen waxa ugu soo tagay isha baydhabaare qabiilka halka marka imid qabiilkayga aniga baarlamaankan marka imaanay horta xilibaanka waxa uu soo noqday xabsiga dhexay garsoorka Soomaaliya waxa ka jira darteed anigana garsoorka ka shaqeyn jiray qof iiga sheekeyaysan ma jirto ilaahay aan ugu cabsaa afartan sarana waa dad shaqo kale ma qabahay qofki jaclaaleed qofki nacbaaleed wax kastoo soo sheegan waxa cadeyn u keenay waay waxaan cadeyn u weynay meesha ma keenay laakiin soo waxaan moodaa inay qof kasta oo maaragtay garsoore la kulmay oo warbixintiisa maxay hayday in was said information ay la soo kulmeen in gudigina la wadaageen gudiga khalaadka ka muuqda waxa kamid ah inay xeer ilaalintaba booqan faylashi maxabiista inay dhageysan ee maxbuus maaragtay dhibaateysan oo wuxuu tirsanayaa wax tirsanaya inay soo wareysteen iyo dadkii maaragtay gacanta ku hayo la tacadufaya intaa kadib shir gudoonka golaha shacabka Cabdullaahi Abshiro ayaa waxa uu sheegay in maalinka bari ay dib isugu laaban doonaan gudiyada soo diyaariyay warbixinta isla markaana sidoo kale ay waqti u qabsan doonaan in mar kale su'aalo la weydiiyo wasaaradda cadaaladda iyo sidoo kale taliska ciidanka suluubta Soomaaliyeed marka waxaan soo jeedinaynaa annaga berito gudiga wadajirka ah ee 10ka subaxnimo ee iyo gudoonka inaan isku imaano xafiiska fil Hargeysa ee talooyinka ay xilibanada soo jeediyeen iyo qaabeynta sidii aan u qaabeyn lahayn hawshana hortaalo oo hol baaxad weyn ah kiiska sida uu kala culus yahay inaan berri isla diyaarino kadib aan baarlamaankii ku soo celinno qaraar aan ka soo saarno wasaaradii cadaaladda iyo maxkamadaha iyo xeer ilaalinta berri inaan ka tashanno qaabkii aan u arki lahayn marka berrito iyo fil Hargeysa 10ka subaxnimo inaan isku nimaadno aan hawshan baarlamaanka ku soo celinno aad ayaa maasan tihiin gudi wadajirka ahaa shaqada waa sii wadi doonaa mana ka hareyno intii cadaalad fiican laga heli lahaa intaasi kadib xilibanada golaha shacabka ayaa gudagalay dhageysiga akhrinta koobaad heshiiska ganacsiga xurta ah oo ay soo diyaarisay wasaaradda ganacsiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya wasiirka wasaaraddaasi ayaa xilibanada ka hor akhriyay hindi sharciyeedkaasi muhiimadda iyo mabaadi'da guud ee ku xusan hindi sharciyeedkaasi waxaan rabaa inaan idinkaga mahadceliyo dhageysigiina iyo waqtiga fursadda aan siiseen heshiiskani wuxuu dhammaan dan ugu yahay ummadda Soomaaliyeed meel kasto ay joogto maadaama ganacsatadeena Soomaaliyeed ay qaaradda Afrika si ay qaarkood inta lagu dulmiyo hantidooda lagu dhaco qaarkood inta lagu dulmiyo lagu maxay ahaytay awood loogu sheegto sharciyad loogu doodana aan lahayn laakiin sharcigan wuxuu noo saamixi doonaa inaan ku difaacno xuquuqda dadkeena ganacsatada Soomaaliyeed meel kasto ay joogto iyo dhammaan kuwa xogsatada ee u shaqeeya wadamada qaaradda Afrika marka waxaa ila socda agaasimiyaal oo maantana halka idin fadhiyay doodiinina maanta dhageysanayay oo wasaaradda ka mid ah laakiin aan xaq lagu lahayn inay meesha fadhiyaan ilaa saacadaha sidaas la'eg laakiin idinka ayaa ku ganaaxay maadaama maxabiisna u doodayseen laakiin qaarad xabisteen maanta ogaada Cabdiqaadir Maxamed CBA Muqdisho